intaas waxa dheer oo ilaahay mahadiisa ah oo ilaahay ugu mahadcelinaya doorashadaas waqtigaas waqtigeeda aan ku dhammaynay waxaan ahayn haddana state-kii ugu tirada badnaa xildhibaanada 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqal koose tahay yaa lagu qabtay koonfur galbeed meesha state-ka ugu badan uu 77 xildhibaan lagu qabtay haddana waxaa ilaahay mahadiisa ah annagii oo la filayay inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno taas oo ay keenayso shaqo wanaagga midnimada isku xirnaanta daacadnimada hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer koonfur galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado taasaa ilaahay mahadiisa runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahadceliyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna sidaa la socotaan dadka waa soomaali xog iskuma seegano hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ayna shaqada u gudanaya halka guddiyada kale ilaa iyo maanta ugu dambeysay guddiyo la bedelay ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September 2017 May hal shay iyadoona laga bedelinay broseska rasmiga ah la maraay iyo doorashada qabteen 69 kursiba ma jirto kursi koonfur galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay sida broseska ahaa kuraasta koonfur galbeed oo dhan waxaa la mariyey santuuqi yaa lagu doortay habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay mahad gooni ah iyo abaalmarin ay ku mudan yihiin waa ku mahadsanyihin xildhibaanada koonfur galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan 8 sano 16 xildhibaan waxaana ugu muhiimsan oon koonfur galbeed rabno waxay tahay midnimo inaan muujisaa 77 xildhibaan maanta state haysta male laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la-eg waxtarkeeda inay koonfur galbeed laga arko in ka muuqato waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray aanan laydin kala qaybinin sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado koonfur galbeed waxaan soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin koonfur galbeedna u shaqaysaan insha allah haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo waxaa laga arki doonaa koonfur galbeed haddii laakiin ay noqoto ninkii dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale nin walba uu hortiisa u ordo waxaa weeye waa khasaare labaadee nagu noqonaysaa marka ilaahay dadaalkaanaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer koonfur galbeed ay bixiyeen shacab iyo odaybo ilaahay naguma khasaarin kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si soomaalinimaa uga fikiro oo talada state-ka iyo waxtarkiisii horumarkiisa ku shaqeeyana allah idinka dhigo shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shuba EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.